isbitaalkii wax dhan yahay aan kastamkii degmadu wax dhan yahay iskuulkii degmadu ama sare ama hoose ku doonaha haade wax dhan yahay sool oo aan xad wadaagnahay isla sabaal labaad bay ku yeelatay marka berbera laga tago ciidanka booliska nabadgelyada oo qaabilsan wadanka waxa gacan siiya wixii khaldama ama gacan ku dhiglayaasha ama wixii dambi wadanka ka gala cuqaasha iyo bulshada hawshaas ka timaada dowladda waxaad ku soo dhawaataan wareysi kooban oo la yeelan doono maayirka degmada Darar Weyne ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag ee Maxamed Xasan Saleeban degmadaasi muddo 9 sano waxa saameyn ku yeelatay colaado kala duwan oo ka taagan deegaanka Eelif Weyn ee ugu horeyn maayir bal waxaan nagu warbixisaa xaaladda deegaankaasi xaaladda guud ee degmada Darar Weyne iyo guud ahaan gobolka Sanaag ba imika waa mid degan oo nabadgelyo ah waxaase degmadayda iyo degmada Eelif Weyn ba muddo 9 sanoodood ka jiray colaad soo noqnoqotay oo dhexmartay dad ahliya oo wada degan labada degmo colaadaasi weli way taagan tahay hawshii heshiiskeedana gacanta lagu hayaa colaadaasi tiraba 7 jeer ayaa heshiisyo laga galay ka hadda lagu jiraa wakii 7aad muddo colaadaasina waxay u dhaxaysaa oo saldhig u ah laba qoys oo ka mid ah beelaha degmada Eelif Weyn iyo Darar Weyne waqtigii ay muddada dheeray 9 sanoodood nabad la helo waa waqtigii ay labada beelood gaarka heshiiska gaara ay u gaari jireen 2019kii iminkana heshiiska waxa beelaha waaweyn ee Garxas iyo Habar Jeclo waa waxay kaga yimaadeen meel labadii reer bay soo dhaariyeen heshiiska wuu fakaday haddana si guud bay xaaladdu degan tahay maayir bal xaaladdu siday u taabatay deegaankan aad maayirka ka tahay haddii noqoto waxqabadka ama waxyaabihii kala duwan idinka qorshaysnaa degmada Darar Weyne ee gobolka Sanaag waa degmada buddiga u ah colaadda 9 sano soconaysay walaal tiraba 5 dagaal baa ka dhacay degmada Darar Weyne dhacdadii u dambeysay 2022kii ka dhacday lagu dilay Saalax Maxamed Jaamac labadii reer ee wada degi jiray reerkii dhibaabaha geystay magaalada waa ka baxay reerkii kala ku haray degmadii degmo bulsho kala duwan deganayd bay ahayd kii kalena badidiisu dabaday ka taalaa guud ahaan baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee degmadu uu isxiray isbitaalkii wax dhan yahay kastamkii degmadu wax dhan yahay iskuulkii degmadu ama sare ama hoose ku doonaha haade wax dhan yahay dhaqaalihii guud ahaan baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada lahayd wuu xidhmay waxaana sababteeda weyn leh nabadgelyo xumada ee deegaanka ka jirta welina waxaa kaloo saameyn ku yeelatay colaadda labaad ee gobolka Sool oo aan xad wadaagnahay isla sabaal labaad bay ku yeelatay marka berbera laga tago meesha ganacsiga xarunta labaad ee ganacsigu bulshadu ka ganacsan jirtay waxa ahayd dekedda Boosaaso isna waxa dhibay isu socodkii gaadiidka ee bulshooyinka berbera kuley deegaankan joogtay maxaa u sababa isleedahay inay colaaddu kusoo noqnoqoto muddo dheer bay colaadaas soo noqnoqotay anigu sababta u weyn horta marka koowaad waxaan dhicin qadihii iyo waqtigii Ilaahay ugu talagalay inay dhamaato mar labaadka waxaan u aaneynayaa oo sababta bini aadamka aanu ka dhigayaa
inta badan heshiisyada beeluhu galaan baa marka wax ka soo noqdaan fulintoodii aanay jirin fulin la'aanta ama xagga beelaha ka timaado oo weliba ay u badan tahay inay xagga fulin la'aantu beelaha u badan tahay oo ay Soomaalida ama Soomaaliland ay noolahayba marka wax dhacaan ciidanka booliska ee nabadgelyada u qaabilsan wadanka wax gacan siiya wixii khaldama ama gacan ku dhiglayaasha ama wixii dambi wadanka ka gala cuqaasha iyo bulshada hawshaasi ka timaado waxaan u aaneynayaa bulshadu oo aan raalli ka hayn inay wixii dhibaabaha soo celiyay ay siday hayd wax uga qabtaan. Way marka deegaankaasi la eego waxaa jira deegaano kala duwan oo deegaanadaas ku xeeran oo ay ka dhacday colaadii, laakiin marka degmada la eego waxaa jirta deegaano kala duwan oo dawli nabada, bal deegaanada kala duwan iyagoo hareeraha idinka xiga qaab nooceeya ayay bulshada isku dhex socota. Su-aashaada waxaan u fahmay sidee xaaladda gobolka Sool ama deegaanada gobolka Sool darsunaag yihiin degmada Darweyne walaal waa saameyn labaad oo adag oo xaalad nabadgelyo darro oo kasoo kordhay deegaanka. Dadku waa dad reer guura ah, hadba meeshii roob ka da-obay dadku inta badan ay u guuraan. Sidaan horeba u sheegayna howlaha ganacsiga dekedda labaad aanu ganacsatada iyadu ku xidhneed waxaa ahayd dekedda Boosaaso ee kastamka degmadayna ka howlgeli jiray, taasna saameyn taban bay nagu yeelatay. Waxaa yaraaday guud ahaanba isu socodkii bulshada, waxaa yaraaday isu socodkii ganacsiga, taasna saameyntaasi nagu yeelatay. Daawel, intaas waxaa inoogu dhammaaday wareysi kooban oo la yeeshay maayorka degmada Dararweyne oo ka hadlayay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi, saameynta kala duwan ee colaadaha deegaanadaasi, isaguna ka warbixiyey xaaladda deegaanadaasi muddadii 9 sannadood ee colaadda deegaanadaasi ka socotay. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilifteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.